Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sheegay in lagu guuleystay xasilinta amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho, sidoo warkaani kusii dhammaystiriyo warsaasaarkeena habeen Maxamed Abuukar Dabaash. Shirka golaha wasiirada oo mid todobaadla ayaa ka dhacay xafiiska ra-iisaraha Soomaaliya, waxaana shirka dominayay ra-iisaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeere. Inta badan waxaa goobjoog ka ahaa golaha wasiirada oo kuwaas oo kusoo bandhigayay warbixinada todobaadlaha ah. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo golaha wasiirada warbixin ka siinaya xaaladda amniga dalka ayaa ku faanay in ugu dambeyn hay-adaha amniga ee dowladda ay ku guuleysteen qorshaha xasilinta amniga caasimadda. Waxa uu sheegay in horumar badan laga sameeyey amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in weli ay wadaan qorshayaal kale oo lagu horumarinayo ammaanka. Wasiirada sidoo kale wax soo bandhigaya waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta oo ina baarlama waa ina golaha wasiirada horgeysay sharciga dalxiiska ah ee dalka. Ugu dambeyn, natiijada kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin koobanna ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Misaaq oo faahfaahiyey natiijada kulanka golaha wasiirada iyo wixii ka soo baxay. Ajandayaasha ugu weynaa ee shirka lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa wasaaradda amniga oo laga dhageystay xaaladda guud ee amniga dalka, waxa ay ka warbixisay guulaha amniga laga gaaray, iyo sidoo kaleeto qaababkay ula falgalaan argagixisada ay soo bandhigeen oo guulo waaweyn la taaban kara sanadan laga gaaray. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa waxay soo bandhigtay siyaasadda dalxiiska oo golahu cod aqlabiyeed le ku ansixiyey. Sidoo kaleeto wasaaradda maaliyadda ayaa waxay soo bandhigtay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya in meel wanaagsan uu marayo. Febraayana go-aanka ugu dambeeya la qaadan doono rajo aad iyo aad u weynna ay jirto in dalka laga cafiyo guud ahaan deynta. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxay soo bandhigtay tirakoobkii ay ku hayeen shaqaalaha rayidka oo wejigiisa saddexaad marayo. Waxyaabaha guulaha waaweyn ila taaban karo wasaaradda ay gaadhay waxaa ka mid ah in ay samaysay xarun dhexe oo lagala soconayo shaqaalaha rayidka, waxqabadkooda iyo howlaha dhammaan ee dowladda. Wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka ayaa waxay soo bandhigtay geedi-socodka dib u eegista dastuurka. Waxa ay soo bandhigeen guulaha laga gaaray ilaa iyo hadda wax u qabsoomay, sidoo kale caqabadaha ugu horgudboon. Waxayna muujiyeen bilowga sanadka 2020 ee nagu soo fool leh in ay dhammaystiri doonaan dib u eegista dastuurka, ayna soo dhammaystiri doonaan wax walba oo ka dhinna. Inkastoo wasiirka amniga golaha uu siiyey warbixin ku saabsan qorshaha xasilinta magaalada, in hay-adaha ammaanka ay ku guuleysteen ayaa dhanka kale marka loo eego magaalada Muqdisho ayaa mid aad u xasilan marka laga tago weerarkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hotelka SYL oo ah hotel kasoo horjeeda madaxtooyada qaranka, waana meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Weerarkaasi ka sokow magaalada Muqdisho hadda waxaa ka yaraaday dilalka iyo weliba qarxyada sida joogtada kaga dhici jiray, waana wax suurtagal ah in wasaaradda amniga golaha ay horgeeyaan oo la xiriira in lagu guuleystay qorshaha xasilinta amniga caasimadda. Mahadsantahay Dabaash. Bal markaana waxaan u eegi doonaa Puntland. Puntland waxa ay sheegtay in ardayda Puntland loo diiday shahaadada dugsiga sare ee sanadkani ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ee Puntland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Dani oo wehlinayo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Kraash ayaa waxa aan toddobaadkeena lagaga hadlayay amniga, tayeynta waxbarashada, diiwaangelinta iyo dib u habaynta shaqaalaha, weliba sidoo kale qodobo kale ayaa dheer arrintaasi. Shirka waxa aan warbixina lagaga dhageysanayo xubno ka mid ahaa golaha wasiirada ee Puntland iyaga oo soo gudbiya arrimo la xiriira in wax soo saarkooda ee wasaaradahaasi. Afhayeenka Puntland Jaamac Dabalaane ayaa sheegay in ay nasiib darro ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ardayda Puntland u diiday shahaadada dugsiga sare ee sanadkan. Waxa uu sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal kula jirto horumarka waxbarashada ee ka jira deegaanada Puntland, islamarkaasina arday fara badani oo loo diiday shahaadada sanadkani ee dugsiga sare ay ku xayiran yihiin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego inay nasiib darro weyn tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli waddo ay ku celcelinayso dagaal ay ku wiiqayso hanaanka waxbarasho iyo horumarka dhinaca waxbarashada ee Puntland. Waxaa u dambeysay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiyeen shahaadadii oo ay u diideen ardayda reer Puntland, haatanna ay arrintaasi u xayiran yihiin oo ay Muqdisho iyo Puntland gudaheedaba ay u joogaan hooyooyin, waalid iyo caruurtooda oo arday ah oo shahaadadaasi rabay. Sidoo kale
waxaa ka mid ah dagaalka dowladda federaalka ee soomaaliya ay ku hayso puntland ee dhinaca waxbarashada inay meelihii dhinaca waxbarashada ee wada shaqaynta puntland ay la lahayd ay waraaqo u direen oo ay ku hor istaagayaan horumarka waxbarashada puntland waxaana ka mid a dalka masar oo dhowaan uu arrintaasi darteedisna u tegay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee puntland si arrimahaasi wax looga qabto dhaqamada noocaasa waa kuwa muujinaya in lala dirirayo puntland dhinaca horumarka waxbarashada dabcan waxayna ay liddi ku yihiin shuruucda dalka ka jirta ama dastuurka kumeelgaarka ee federaalka soomaaliya iyo heshiisyadii hore ee heer dowlad federaal iyo dowlad goboleed baa loo galay waxyaabaha ka dhasha cawaaqib xumana waxaa qaadaya dabcan dee mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya arrimahaasi ku kacaya aad iyo aad dhamaasatiin kaasi wuxuu ahaa madax waxau ahaa afhayeenka puntland jaamac dabraani oo ka hadlaya arrimaha ku saabsan dowladda goboleedka puntland arrimaha ay soo saareen oo ay dowladda federaalk soomaaliya ku cambaarinayeen iyagoo sheegay puntland in ardada puntland loo diiday shahaadada dugsiga sare ee sanadkan ee wasaaradda waxbarashada soomaaliya faahfaahin ayaa kasoo baxay laba ruux oo maantii lagu dilay degmada jowhar ee gobolka shabeellada dhexe halkaasina waxaa ka dhacay banaanbaxyo dadku ay dhigayeen ikrana bashiir yuusuf ayaa sii dhamaystiraysa tafaasiisha warkaan waxaa kacsan xaalada magaalada johar ee caasimada hirshabeelle kadib markii askari ka tirsan ciidamada maamulka hirshabeelle oo nin kaluunka ganacsada ahaa u dilay 5,000 oo shilin soomaali ah dilka ninka ayaa yimid kadib markii askariga uu weydiistay inuu bixiyo lacag dhan 5,000 oo shilinka soomaaliga ah yeeshee ninka uu suuqa johar ku iibinayay kaluun uu sheegay inuu hadda hayn balse xabada uu ku dhuftay sida uu sheegay qof ka mid ah dadka magaalada johar goob joogaha ayaa intaasi ku daray dilkaasi kadib in uu magaalada ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata oo sababay in uu hakado dhaqdhaqaaqyadii magaalada askariga dilka geysta ayaa goobta iskaga baxsaday waxaana dadka oo banaanbaxa sii wada ee iyaguna dileen nin kale oo la sheegay inay isxigeen askariga dilka geystay mid ka mid a banaanbaxayaasha oo ka caraysan dilkii hore ayaa la sheegay inuu tooray ku dilay sida uu risaale u xaqiijiyey goob joogo ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay marka labada dil maxaa xadiid oo ka dhexeeya waa xadiid oo ka dhexeeya mal waa ninkan waa waxaawaaye mataqaana bs ninkan iska sacbo dukaanada halka la dilay waa iska sacbo oo laba dhamadood la dilay sacbo wallahi hadda waa weli waa socayaa banaanbaxa iyo buuq iyo beredka iyo cabada iyo dad sacbo noqon iska wataaa waa ka socaya ilaa hadda ma gidiga labada gidin waa ka socaya ganaasi ma usaadaata warrada teoriya lagu jiray mugi wax kale lagu dhinta xabadii hore lagu jiray teoriya lagu dhinta lama mara teoriya jabsa koorta laga siiyey waana kalkalkeena waa la dhintaday dadka banaanbaxay maya nin oo ninkii hadda koor la jiray la dhashay aadaaliwa waxaa hadda kacsan xaaladda magaalada iyadoona banaanbaxayaasha ay gubayaan taayaro waxaana gebi ahaanba jirin adeegyadii bulshada lama oga halka ay ku idlaan doonto banaanbaxa rabshadaha wata ee ka socda magaalada johar ee gobolka shabeellaha dhexe madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam ayaa sheegay in ciidamada maamulka jubbaland ay deegaano muhiima ay kala wareegeen al-shabaab madaxweynaha dowlad deegaanka ama dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam ayaa maanta oo khamiis ee jir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagaga hadlaya arrimo dhowra ugu horrayntii madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland ayaa wuxuu ka warbixiyey howlgallada ciidamada ammaanka iyo xaaladaha ciidamada ku sugan furimaha isaga oo xusay in ay hayaan shaqo adag oo dadka shacabka ay kaga badbaadinayaan al-shabaab waxa uu madaxweynuhu sheegay in howlgallaha ay sameeyeen khasaare adag ay lagu gaarsiiyey al-shabaab iyada oo meelo qaar ay ciidamadu ay kala wareegeen wasaaradda beeraha ayaa waxaa iyaduna ka warbixisay qaybo ka mid a deegaanada jubbaland oo uu kusoo gaadhay ayaxa oo ku habsaday qaybo badani oo ka mid ah dalka waxaana wasaaraddu ay sheegtay in 20 kilomitir uu ku habsaday iyada oo meelaha jubbaland ay ka midka tahay ilaa iyo hadda ee lagu arkayo in ay tahay degmada beled xaawo uu halkaasi u gaaray iyada oo wasaaraddu ay sheegtay in ay dadaal ugu jirto sidii wax lagaga qaban lahaa arrintaasi wasaaradda deegaanka iyo dalxiiskuna waxa ay iyaduna ka warbixisay shirka ee lagaga hadlayay cimilada sii xumaanaysa iyo isbedelada ka dhashay oo ka dhacay magaalada muqdisho iyada oo wasaaraddu ay sheegtay in ay
go'aamada iyo sidoo kale tirooyinka shirkaasi ee kasoo baxay ay yihiin kuwa wax badani ee tiri kara isbeddelka cimilada iyo sidii saameyn looga yeelan lahaa oo arrintaasi wax lagaga bedeli lahaa. Ehelada nin dhalinyaro ahaa oo magaalada Muqdisho lagu diray ayaa waxa ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya kana dalbadeen in cadaaladda lala tigsado ciddii ka dambeysay dilkaasi. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa hayay faahfaahinta warkan. maalmo ka hor xilli habeen ah waxaa xaafadda Albaraka degmada Hodan ee gobolka Banaadir lagu diray Cabdullaahi Faarax Xiri oo ka mid ahaa dhalinyarada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ehelada marxuumka la dilay ee ku eedeeyay inuu ka dambeeyey dilkiisa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdullaahi Cabdikariin Maxamed Xiiri oo ay walaalayihiin ayaa risaalo u sheegay in inta aan la dilin ka hor ay jirtay dood iyo khilaaf ka dhexeeyey ama kala dhexeeyey sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga. 23-kii bishii xilli habeen ah ayuu sheegay inuu yimid ama u yimid sargaal ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Cabdi Jaamac, islamarkaana ee israacaan daqiiqado kadibna lagu soo wargareeyey Cabdullaahi Xiiri lagu dhex dilay gaariga uu watay. wuxuu in hadalkiisa intaas ku daray in Cabdullaahi Xiiri uu lahaa shir ama Cabdullaahi Xiiri uu lahaa shirad ganacsi, islamarkaana khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey sargaal ka tirsan ciidamada dowladda dhowr marna ugu hanjabay inuu dili doono, waxaana uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka codsaday in cadaalad ay helaan dilka loo geystay wiilkooda. waxaa doodu dhex martay asaga iyo nin jeneraal ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kamid ah, doodaas oo sababtay markii dambe Cabdullaahi inuu dhinto. jenaalkuna doodaas dad badanaa soo dhex galay, waa wada hadleen, walaa hadlay, wuxuu u mahadjabay dhowr mar inuu guri doono. 23-kii bisha habeenkii bacdal maqrib ayaa waxaa u yimid nin sargaala oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, kadibna wuxuu ka codsaday way saaceen labadoodu inuu gurigiisa geeyo ka codsaday. markay waxyaa hore u dhaqaaqay 10 daqiiqo kadibna waxaa naloo sheegay Cabdullaahi in la dilay, ninkii gaariga la saaray inuu u dilay. hadisaasaa waxu dhaceen sargaal yar Cabdi Jaamac Cabdullaahi dilay, laba xabadooda madaxa uga dhistay. allahu naxariista Cabdullaahi. markaas wuxuu salka ku hayay Cabdullaahi Xoolahay kabari logistiga. sargaalkan muran waxaa dhex maray la xiriira alaabo yaryar oo waxaa jiray howlo ganacsi oo qaban jiray. marka muran saasoo u dhexeeya dhex maray oo ku salaysan inuu lacag siiyo Cabdullaahina xoogaa waa ka madax adeegay, waa lasoo dhex galay rag saraakiil hadda ciidanka tirsanaa ku dacweeyey kala hadlay. kadib dhowr mar uu Cabdullaahi warkii soo laalaabtay, waa u hanjabay, waa nala wadaagay Cabdullaahi maalinta u dhimana maalintii ka horreeyay in arrintaas u dhacday oo ninkaas uu hanjada odaya maalin waa ku jira uu leeyahay. muran saas ku salaysanaa marka dhex maray, markii dambena waa tii Cabdullaahi u dhintay, allahu naxariis. sargaalkii ka sarreeyey ka dambeeyey waay, sargaalkii dil ka furiyey waa lahaayaa, laakiin kii ka dambeeyey oo isticmaala awood ciidan, darajo ciidan iyo shaati dowladeeda wuxuu rabaa inuu sii daayo ninkii dilka geystay oo gacantiisa ku dilay si asagu uu uga badbaado kayskaas uusan dabada uga soo gelin. waxaa la yidhaahaa jeneraal Xasan Jaamici waa taliyaha guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybteeda 12-ka Abriil. si kastaba weli si dhab ah looma caddayn in dilka Cabdullaahi Faarax Xiiri uu ka dambeeyey sargaalka ay heladiisa ku eedeeyeen. sidoo kalena ma jirto maxkamad ku caddaysay in sargaalkaas uu dilka ka dambeeyey, hay'adaha ehelada ay sheegeen inay caddayn u hayaan in dilka uu ka dambeeyey sargaalkaas ay ku eedeenayaan, islamarkaana toobadii lasoo dhaafay ay jirtay hanjabaad usoo dirayay ka hor inta aan la dilina. Cabdullaahi Xiiri oo ehelada ku wargeliyey arrintan iyo khilaafka kala dhexeeya sargaalka ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. mahadsantahay Jakarta. weli waxaad dhegeysanaysaa warka fiidiyada Cabdirasaale ee magaalada Muqdisho 102.2 MHz idin kaga imaanaya. madaxtooyada iyo xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland ayaa heshiis ka gaadhay khilaafkii doorashooyinka ee maamulkaasi, sida uu kusii dhammaystiraya Cali Xasan Cali. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ehelinayeen madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee u cidiya wadani oo maanta kulankoodii labaad ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa ay wada gaareen heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. markii kulankaasi uu soo ilaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seylici. waxa uuna sheegay in laysla qaatay inta ka horeysa 10-ka bisha koowaad 2020-ka in laga shaqeeyo oo lagula galo qodobadii hore lagu heshiiyey lana dhammaystiro si loo gudbo caqabadihii hortaagnaa doorashooyinka. waxa uu ku baaqay in loo diyaar garoobo sidii ay doorasho ugu dhici lahayd deegaanada Soomaaliland ayna ka go'an tahay dhaqangelinta heshiisyada la gaaray si hore loogu socdo. markaan isku noqonay aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawsha loo
fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii la isku cusiin lahaa hawshaasi mid midhal u noqon lahayd in muddo kooban oo ilaa bisha dambe 10-keeda ah aan ka baaraan degno oo hawsha dhammaystirkeeda sidii loo dhammaystir lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi qodobadii ay soo jeediyeen duqeydeennu loo fulin lahaa ayaan ku go'aansanay ilaa bisha 10-keeda hawsha inta ka horeysa insha allah laga guro xarkaha laga guro qodxaha laga guro labada guddoomiye oo nala qaatiyaan runtii taasan baa ku baaqaynaa waxaa naga sidaa sharci madaxweynuhu horti shacabka horti farinta ugu diray waxaa naga go'an in dhammaantayo in wixii hore dhacay uu dhacay wixii dib u dhacay soo dhacay uu dhacay laakiin in maanta laga bilaabo in aan u diyaar garowno sida doorashada ku qabsoomi lahayd oo ah ta kaliya ee maanta Soomaaliland ku badbaadiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro guddoomiye xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo dhankiisa hadlaya waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay qabsatay waqti ku eeg ilaa 10 bisha Janaayo ee sanadka 2020 lagana sugaayo inay soo saaraan war ay shacabka reer Soomaaliland ku farxaan markaan aragnay hawsha culayskeeda waxaan isla garanay inay u baahan tahay waqti hawsha lagu fuliyo si qodobadii loo fuliyo markaan waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10-keeda January 10-keeda hawshaas la siiyo waqti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha marka waqtiga ay u baahan tahay waan la qaadanay ilaa bisha 10-keeda in hawsha la gudagalo la soo ururiyo la soo afjaro insha allahu marka waxaan u sheegaynaa ummadda iyo shacabiga reer Soomaaliland iyo cidda danaynaysaba arrimaha doorashada Soomaaliland in bisha 10-keeda insha allahu aan filayno war ummadda iyo shacabiga ka farxiya inoona horseeda in doorashooyinkii inoo qabsoomaan qodobadaana insha allahu ay sii loo